bismillaahi raxmaan iraxiim daawad yocdilahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan taxano cusub oo la magac baxay dabadeed qofna maharin taxanahani ama dhiganahani waxuu ka mid yahay buwaagta ugu xiisaa badan kuwaasi oo dadyow fara badan ay e iibsadeen qaarna ay nasiib u yeesheen inay dhagaystaan sida adiga oo kale dabadeed qofna maharin waa toban wa ruux oo aanay haba yaraatee waxay wadaagaan jirin isu soo jiidashana aanay ka dhexayn oo isugu baaqday yeerma dahsooni jasiirad lama degaan ah oo goodoonsan si kadiis ahna iyada oo la cashaynayuu cod la duubay ka yeeray halkii loo tuhmayay ninkii loo martida ahaa kaasoo ruux kastoo goobta ku sugnaa ku tuhmay inuu dil geystay cajiib isla qacdiiba kii koowaad ee loo baaqay wuu xamili waayay oo meyd ahaan ayuu u gadoomay warwarkuwuu sii baahay gaar ahaan markii ay ogaadeen dadkan la ysugu baaqay in dilaagu iyagu uun ka mid yahay wuuna diyaar u yahay inuu mar kale qurgooyo waxay u yahaanayeen mid mid dabadeed qofna ma harin magaca buugga ayaa la yidhaahdaa dabadeed qofna ma harin waxaa qortay qoraaga agatha la yidhaahdo waxaa turjumay aadansahan iyo jacfar suldaan aniga oo soo hoyda ahna waan idiin soo gudbin doonaa kusoo dhowaada qaybtii koowaad oo taxana inoo ahaan doona ilaa iyo buugga uu ka dhammaanayo qeybtan waxaan si guud uga hadlaynaa nolosha tobanka ruux oo mid waliba ay soo gaarayso fariin si daxsoon u leh ii kaalay oo jasiiradaasiimaw nolosha mid walba marka ay fariinta u imaanayso ayaan halkan ku qeyxaynaa qofka koowaad garyaqaan wargef oo dhowaan ka howlgabay garyaqaannimada ayaa farhiistay booskii uu kaga lahaa tareenka qeybta sigaali cabyada heerka koowaad isaga oo qiijinaya sigaar wuxa uu si xiisala u akrinayay wararka siyaasada ee jariiradda times kadib wargeyskii dhan ayuu isaga duway wuxuuna jaleecay dhankii daaqadda islamarkaas waxay ka gudbeen goobta la yihaahdo somerset wuxuuna fiiriyey goor sheegtadiisii mise halka uu joogo iyo halka uu ku wajahan yahay laba saacadood ayaa u dhexaysa waxay maskaxdiisa soo bandhigtay dhammaan wixii ay juurnaalada ka dhaahiyeen jasiiradda askarta ugu horreyn waxaa la baahiyey war ah inuu gatay milyaneer maraykan ah oo ka daba dhacay maraakiibta waaweyn ee badda la dhex joojiyo ee lagu tunto kadib waxay soo bandhigtay maskaxdiisa guriga tooqa leh ee nashaqadiisa ay cusub tahay ee u ka bineeyey jasiiradda yar ee ku wajahan xeebta defon iyo xaqiiqda saddexaad ee utinta ah ahna in xaaska saddexaad ee cusub ee milyaneerkaas maraykanka ahi aanay buuni ama qabiir ku ahayn dabaasha iyo badmaan taasoo goboldhigu noqotay in jasiiradan iyo gurigiiba iib loo bandhigo waxaana warbaahinta lagu faafiyey iidix iyo xayiisidmo ammaan huwan oo jasiirada ku aadan kadib waxaa yimi bayaankii ugu horreeyey ee qayaxan oo inuu gatay jasiirada mudane awan waxaanay faafisay warbaahinta xan kutiro kuteena oo tibaaxaysa in jasiirada ay gadatay jilaayad ka tirsan bahda holywoudka oo la yihaahdo marwe gabriel si ay ugu soo nasato dhowr bilood ugana dheeraato sawaxankaa ayaa baahaysay in jasiiradan yhoy u noqon doonta qoyska boqortooyada mudane weere weder oo wariyo ah wuxuu daaha ka fayday in si nuxnux ah loogu soo gudbiyey in loo iibsada jasiiradan si loogu soo todaba baxo waana mudane dhaalin oo la yidhaahdo el oo in badan kadib go'aansaday inuu guursado halka uu wariye jonis cadeeyey inuu si dhab ah in ciidanka badda uu jasiiradda iibsaday ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in loogu tijaabiyo hubka badda ee culculus si sira dhab ahaantii jasiiradda askartu waa mid ay warbaahintu aada u hadalhayso garyaqaan wargif wuxuu jeebkiisa ka soo saaray fariin ku qoran far aan la akhriyi karin balse ay si isdhex yaacsan oo la fahmi karo eragyada qaar ugu xaardhanaayeen wuuna akhriyey mudane law guyaal badan ayaa ay laaday anigoo aan wariyo wacaal midna kaa haynin waa inaad ii timaadaa jasiiradda askarta waa goob ay naftu u muhanayso arrimo badan oo aynu iska waraysanaynaa way jiraani sida barisamaadkii deganaan oo aynu ku tamashalayno iyo inaynu cadhceedsanno yacnii qorxaysanno iyo wixii la mid ah soo raac tareinka soo baxaya kowda oo labaatan la boosteejada waxaana kuula kulmi doonaa halkaas fariinduruhu wuxuu ku saxeexay far qorxon ruuxda daacadda ah weligiiba constant wuxa uu gariyekaan wargef ku laabtay garaadkiisii si si toosa ugu xasuusto xilligii ugu dambeysay uu dheehdo ruuxaas ah marweconistans waxa ubaala in markaas ay ahayd toddoba gu ka hor maya sideed gu ka hor markaas oo ay safar ugu baxaysay dalka talyaaniga si ay usoo cadecaysato dabadeedna ay uga soo tamashlayso kadib mar dambe ayuu ogaaday inay halkaasna uga sii safartay suuriya oo ay u aragtay inay isaga raaxaysato falaarahaas qoraxda ee ka diiran kuwii hore ayna ku tamashlayso dabeecadda iyo nolosha reer guuraaga waxaa garyaqaan waar gafniyadiisa ku soo dhacday inay konistanti tahay dumarka nooca gadanaya jasiirad noloshooda oo dhanna sirta ku xeela markii uu garyaqaanku malahaas u badiyey ayuu garoda laalaadiyey oo uga sidaas waxaa ku baxay nolosha lagu sharxay ee qofka koowaad oo garyaqaanka ahaa haatanna waxaan galaynaa qofka labaad ee sheekadu ay ku socoto maadaama ay toba ruux yihiin qanka heerka saddexaad oo ay ku wehliyaan shan rakaab oo kale ayaa feri madaxeeda gadaal u jiifisay indhahana ay isku qabsatay allah kulula tareenka ay maanta ku gooshaysaa way suubaneed maalintaas kueylku jiray inuu ruuxu baddu aadaa dhab ahaantii ayaankeeda ayaa roonaa kolkii ay shaqadaas heshay waayo marka xagaayoodka shaqo dumar la raadcaynayo waxay isaga badan tahay inay noqoto xanaanaynta koox caruur ah balse shaqooyinka xoghaynta way adag tahay helitaankoodu xataa wakaalada shaqaalaysiinta alaabta iyo didiila sidaas ah kama muujiso shaqadaas iyadooy sidaas tahay ayay tiimi fariintii u dhignay sida tani waxaan magacaaga ka helay wakaaladda haweenka xirfadleyda ah iyadoo adiga si gaar ah kugu dardaarmayaan sida aan u fahmayna shaksiyadaada way garanayaan waxa ay farxad gelinaya inaan kuu sheego inaan ku siin doono mushaarka aada dalbato waxaanan kaa filayaa inaad si toos a shaqada u bilowdo siddeeda agost waxaad soo raaci kartaa tareenka kasoo baxaya kowda oo labaatan la booseejyada badhington waxaana aada ka heli doontaa booseejyada ogbridge cidku soo dhoweysa waxaana kuugu soo dhiibayaa shan warqadood oo gini ah ookaash ah oo aad masruufato ruux daacad ah unananci awn farintan xaggiida sare waxaa ku shaabadeysnaa ciwaan ah jasiiradda askarta stephen devon jasiiradda askarta waa la yaab inaanay warbaahinta waayadan dambe afka ka qaadin jasiiradda askarta waxay ku geedaanaan warar xiiso leh oo humaageyn iyo kutirakuteen u badnaa inkastoo aanay badankooda waxba ka jirin balse guriga runtii waxaa dhisa milyaneer mareykan ah waxaana la sheegay inuu aada u biliecsan yahay very color oo hadda ku dhammaystay xilli waxbarasheed adag dugsiga ayaa iskula shawirtay waa arin ba-an inaan korjoogo ciyaareed ka ahaado dugsi heerka saddexaad ah alla balmaan shaqo ka helo dugsiyada la maamuuso kadib way fekertay iyadoo ay dabooshay deganaani balse si kasta ha ahaato ayaan u helay shaqadan dadkuna ma jecla dembi baarista qoomaha ah xataa haddii uu dambi baarihii iga ber yeelay dhammaan tuhunadii xataa waxa ay xasuusatay in dembi baaruhu uu ku amaanay geesinimadeeda iyo joogitaanka xuskeeda sidoo kale marwi hamilton waa ay dhibirsanayd iyada oo keliya balsema ay doonaya inay ka fikarto hoogo sikadiisa ayay u dhididay iyadoo uu heerkuulka tariinku degan yahay waxayna ku taamtay inaanay ahayn inay soo aaddo badda waxaa maskaxdeeda isu sawiray humaagga si toosa ugu muuqda oo ah madaxii kayrol oo koray hoos u sabaynaya isaga oo dabaalanaya dhanka dhadhaabka kor hoos kor hoos iyaduna waxay gadaashiisa u dabaalanaysay si xirfad iyo aqooni ay ku dheehan tahay biyahana si xawli ah ayay u jaraysay iyadoo og inaanay ka gaareen xilli ku habboon badda iyo biyaheedii buluugga ah ee qotada dheeraa ee diiranaa iyo kudindigsiga bacaadka saacaadaha hore ee aroortii iyo huugo hogogii u sheegay inuu jecel yahay balse waa inaanay xasuusan hugo indhaha ayay kala furtay wejigana waa ay cabuustay markii indhaheeda ku dhaceen ninka kasoo horjeeday oo ahaa nin dheer oo midabkiisa u yahay buuni oo leh indho ifaya oo isu dhow iyo af khalafsan kadib waxay iskula showrtay inuu ninkani u egyahay nin meelo badan oo caalamka ka mida booqday soona arkay arrimo yaab leh qofka saddexaad ayuu noloshiisu galayaa qoraaga waxa uu philip lombard isha ku xaday inan soo hor fadhiday markiibana shakhsiyadeeda ayuu maleeyey wuxuuna ku fikeray isaga oo isla hadlaya waa gabarh sawjiidashaleh laga yaabaa inay bara tahay waxayna u muuqataa inay tahay ruux degan oo dadka jaadka ilaashada adkaanshahooda xilliga jacaylka iyo xilliga dagaalkaba wejiga ayuu uruuriyey dib ayuu ugu laabtay fakirkiisii isaga oo si hoose isugu leh iska dhaaf gabar iyo weewarkeeda waxaad ku jirtaa shaqo waa inaad shaqadaada xooga saarta kadib waxaa iswarsaday arrinkan xaqiiqdiisu yahay maxay tahay ninkaas ninska yar ee yahuudiga ah wuxuu ahaa mid arinki midmudow ku jiro gaar ahaan markii uu lahaa cabtan lambardow ama yeel ama diid wuxuu yiri lambard isaga oo ku qarqoomay faker boqol gini ah waa hagaag wuxauu weedhaas yihi lambert isagoo aan u aabayeeleyn sidii aanay boqolkii gini agtiisa wax qiimo ah ku lahayn boqol gani o u helay xilli aanu haysan wax ka badan qiimaha cuntada ugu dambeysa uu markaas quudanayo balse waxa uu dareemay in ninkaas niska yar ee yahuudiga ah aan la degi karin arrinkaas waa qodobka ugu daran ee u gaarka ah yuhuuddu kuma mardambeyn kartid wax la xidriira hanti oo aqoon durugsan ayay u leeyihiin waxyaabaha kulugta leh maalka iyo dhaqaalaha waxa uu lambard ugu yidhi si aan ugu aabbayeeleyn ma igu kordhin kartaa wax xog ah oo kale waxa uu ruxay mudane saak morris madixiisi yaraa ee bidaarta lahaa isagoo leh maya captain lambadow xogta aan ahayaa intaas ayay ku eg tahay ninka aan wakiilka ka ahay ayaa aaminsay inaad tahay nin sumcadla ciseeye leh oo ku jira xaaladka waxaan awood u leeyahay inaan ku siiyo boqol gini adiguna aad u ambabaxdo stebkan oo ku taalla devon doosajyada tareenadee u agdhow ee aad ka bixi kartana waa ogbridge waxaanan halkaas kula kulmi doontaa ruux ku qaabila oo ku geeya gaari markaasi tegaya goobta halkaas waaad kasii heli doonto laash hiijin ah oo ku geeya jasiiradda askarta markaad halkaas gaadhan ah waxaad ka hoos shaqayn doontaa ninka aan wakiilka u ahay sikadiisa ayuu u yidhi lambard waa muddo intee la-eg morris ugu badnaan waa muddo ku eg toddobaad wuxuu yidhi lambard isagaoo shaarbihii sii yaraa miiqaya ma og tahay inaanay ballanqaadi karin wax qaanuunka ka baxsan waxaanu sidaas yidhi isaga oo indhaha ku gubaya ninka kale waxay bishimihiisii qalafsanaa ee mudane mooris been abuureen dhoolaan caddeyn jujuub ah wuxuuna si deggan u yidhi haddii laguula yimaado waxaan qaanuunka waafaqsanayn xor ayaa tahay inaad howshaba faraha ka qaadi karto cadali ha fuusho xayawaanka niska yar ee dhagarta badan wuxau u dhoolo cadaynayaa sidii inuu ogaa inaanu yani qaanuunka wax macno ah ku lahayn habdhaqanadii hore ee lambard bishimihii lambardna waxay isku qasbeen dhoolo cadayn ay caro ku lalan tahay mar ama laba jeer ayuu wanqar ama halis dhex durduray balse nabadqab ayuu kaga soo baxay runtiina in badan ma uu waajihin qadadkii casasaa ee noloshiisa u jeexay waxaa la tusay lambon inuu ku damaashaadi doono joogitaanka jasiiradda askarta qeybti koowaad ee tixanaha dabadeed qofna ma harin daawadayaal waynaga intaa waxayna maraynaa ka sheekeynta shakhsiyaadka la balamiyay ee jasiirada qura lagu balaminayo dabeetana gebigood lawada dili doono la soco qaybaha kale kanalka subskribesar sheergaray muuqaalka aada ayaan kugu mahad celinana